الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داوديال كسور دوادا ملك الصمة قلقيقة يموقع يقوب إذن كسور قاريو كنسور دوادا وروي حالدي كاي ندلك قديه سهي يدافها عالم كا وإذن كاي مانا يا حرون تاوتي كيبو كلي هاي مقالة دهار قيسة ورقة وحيد لسعود سيني ساري وهنا حسين محمدا قد بدا وركي ناني عاوة وغدور كرون وحا كمدا xidibaanada golaha gurtida Soomaaliland ayaa dad adag ka yeeshay xeerka doorashooyinka Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland ayaa ganacsatada dalka ugu baaqday in cuntooyinka iyo dawooyinka dalka yala la kaydiyo. Shirka wada tashiga maamulka Puntland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi. Saddex qof ayaa ku dhaawacmay dabka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Burco. Xildhibaan Saciid Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay dalka ku soo rogto xaalad caafimaad oo degdeg ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa laga waayay caabuqa cudurka coronavirus. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena nicaa waa aad ku daawan doontaan iminkii haatanna u diyaar garoobo qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.